maanta oo kale labiyo tobankii februaayo kun iyo sagaal boqol iyo sagaal iyo afartankii ayaa magaalada kaahira ee dalka masar lagu toogtay hogaamiyihii iyo asaasihii ururka ikhwaanul muslimiinka sheekh xasan albanna waxaana uu sheekh xasan albana kaga tegay dunida islaamka saameyn weyn iyo raad aan gurayn haddaba kuma ayuu ahaa sheekh xasan albanna sheekh hasen albana waxa uu ku dhashay tuulo la yidhaahdo maxmuudiya oo ku taala wadanka masar waxa uu dhashay maalin axda ah oo ay taariikhda hijirigu ahayd jacbaantaasoo ku beegan oktoobarshiikhu waxa uu kasoo jeeday reer beerele ah aabbihii oo la odhan jiray axmed oo ahaa inankii ugu yaraa caruurtii uu dhalay cabdiraxmaan waxa uu ka leexday xirfadii aabbihii iyo awowayaashii waxaana uu leexday dhinaca waxbarashada oo ahayd mid ay la rabtay hooyadiis sheekh xasan albanna aabihii waxa uu qur-aanka ku xifdiyey tuuladii ay deganaayeen kadibna waxa uu cilmi kororsi u tegay magaalada layidhaa ismaaciiliya halkaas oo masjidka layidhaaho jaamic ibraahim baasha uu ka baran jiray culumta islaamka wakhtiyada uu firaaqada yahay sheekh axmed waxa uu ka shaqayn jiray dukaan saacadaha lagu sameeyo halkaasoo uu ka bartay xirfaddii uu markii dambe ku shaqaysan jiray ee ahayd samaynta saacadaha sheekh xasan albanna aabihi waxa uu ka mid ahaa culimmada waaweyn ee qarnigii labaatanaad sida aadka ah ugu khidmaysay sunnada nebiga salallahu caleyhi wasalam wuxuuna allifay kutub badan oo ahaa culumta axaadiista iyo fiqiga sheekh xasan albanna yaraantiisii waxa uu aabihi ku dalay dugsi kamid a dugsiyada qur-aanka lagu xifdiyo oo ku yaallay tuuladii ay deganaayeen sheekh axmed waxau wiyankiisa la rabay ka hor inta aanu ku biirin dugsiga hoose ee rasmiga ah inuu dhammeeyo xifdiga qur-aanka laakiin sheekh xasan albana wakhti dheer kuma hakan dugsiga qur-aanka waxaana uu door bidayey inuu si dhaqsa ah ugu biiro dugsi hoose dood dheer kadib sheekh axmed waxa uu ka ogolaaday xasan albana inuu ku biiro iskuulka laakiin waxa uu ku shardiyey inuu xifdiga qur-aankana ku dhammeeyo guriga taasoo xasan albana ogolaaday sheekh xasan albanna waxa uu tacliintiisa hoose ku qaatay dugsigii la odhan jiray al rashaad kadibna waxauu ku biiray dugsiga macalimiinta ee ku yaalay meesha la yidhaahdo damnhur انتهى كدبنا وحاو سفري مغالا دا قاهرا او كغالي كل يد معالمين تا يلا يرهد دارو العلوم تاسو كغالي انتبيه سنة كيكون يسقال بغل يتطبيه لواتنكي شاح حسن البنا مركي وكغالي انتبيه كل يد دارو العلوم وحاو سفري مغالا دا اسماعيليا هل كاس او كن نغضي معالين مغالا دا وحا يبلا او هيد سفحاد عصوب او كميدا سفحادها وقوميهم سن تاريخ ديسا يا تاريخ دا عالم كا اسلام كبا ustaad xasan albanna markii uu yimid ismaaciiliya waxa uu islamarkiiba bilaabay inuu baahitaan ku sameeyo xaalada bulsho diineed dhaqaale iyo siyaasadeed ayay ku sugnaayeen dadkii deganaa magaalada ismaaciiliya baadhitaankaas waxa sheekha uga soo baxay in magaaladu ay tahay magaalo isticmaar in, in dadka degan magaalada badankooda ay u shaqeeyeen shirkadahu isticmaarku lahaa oo la odhan jiray kanaatus ways xagga diinta waxa uu u arkay in masaajidadii ay ku soo hadheen kooxo wadaada ah oo uu khilaaf googgooyey kuwaasoo masaa'il yaryar oo ay culimmada muslimiintu isku khilaafsanaayeen qarniyo ummaddii ku jahwareeriyey waxaa kale oo uu arkay in khilaafkaasi uu keenay in dadka badankooda ay ka fogaadeen masaajidadii ayna ku urureen makhaayadaha ee badeecadda lagu cabbo waxaa kale oo uu arkay in khilaafkaasi uu keenay in dadka badankooda ay ka fogaadeen masaajidadii ayna ku urureen makhaayadaha shiishadda ama badaecadda lagu nuugo xasan albalna sida lagu yaqaano daaciga muslimka ah waxa uu u cuntami weydey xaalkii ay wakhtigaas ku sugnayd magaaladu waxauna go'aansaday inuu arrinkaas wax ka qabto waxa uu bilaabay inuu mujtamaca dhex galo iyo inuu xidhiir la sameeyo dadka saamaynta ku leh magaalada sidoo kale waxa uu xidhiidho la sameeyey waalidiintii dhashay carruurtii u u wax u dhigi jiray iskuulkii uu markaas macallinka ka ahaa waalidiintaas oo qaarkood uu markii dambe bilaabay inuu habeenkii waxu dhigo xagga masaajidada waxa uu goostay inaanu marxaladan waxba ka dhex sheegin waayo waxa uu ka baqayey inay taasi keento in loo arko inuu daraf ka noqday khilaafkii wadaaddada ee wakhtigaas ka taagnaa masaajidada magaalada ismaaciiliya sidaas o ay tahay haddana waxa uu bilaabay inuu xidhiidho hoose la sameeyo wadaadadii iyo dadkii ku tukan jiray masaajidadaas wacyigelinta sheikhu waxa ay saamaysay qaar ka mid ah dadkii degganaa ismaaciiliya bishii maarso kuniyo sagaal boqol iyo sideed iyo labaatankii ayaa waxa sheekha u yimid lix nin oo ka mid ah dadkii sheekh xasan albannaa duruustiisa iman jiray waxa ay weydiiyeen sheikha inuu sheego sida loo soo celin karo sharafkii iyo quwaddii ay muslimiintu lahaan jireen waxay ku yidhaahdeen wax badan ma haysanno waxaannu haysannaa naftayada iyo quudka carruurtayada labadaasna waxaanu diyaar unahay inaanu u hurno sidii loo soo celin lahaa sharaftii iyo karaamadii muslimiinta ee na hogaami sheekh xasan albanna waa uu ku farxay ikhlaaskaas uu ka arkay lixdaas nin waana u duceeyey waxaana uu u sheegay in sida keliya ay ku soo celin karaan sharaftii muslimiintu ay tahay inay askar u noqdaan dacwadda islaamka halkaas ayayna ballan iskula galeen markii ay isweydiiyeen magacee baynu ku shaqaynaa waxa uu xasan albanna ku yidhi waxay isu keen keenayso walaaltinimada islaamka maaha h bay yidhaahdeen haddaba waxaynu nahay walaalo islaam ah ikhwaanul muslimiin sidaas ayuuna magaca ikhwaanulmuslimiin ku baxay ururka ikhwaanul muslimiinka ayaana ujeedkiisu ahaa dacwad koobaysa dhinacyada nolosha oo dhan ugu dambeyn waxaay dowladda masar dishay sheekh xasan albana laby tobankii febraayoksaq waafi ap wablikethon casriga oo ka qabtiraya adeegyadada maaliyadeed sida saad sahal efis balaas xawaalo taaj bangiga iyo adeega isgaarsiinta oo ku suurta gelinaya inaad soomaaliya qiimo jabo ku soo wici kartid waafi ab kala soo deg abstoreka ama baleystoreka waafi isku-xiraha qaranjoogta iyo qurba joogta